kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas uu iskaraab saarko meel ka furud daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbacaha qodobaxa saafiya ayaa inoo soo socda fadlan nala joog xildhibaan caan ah oo si xun u weeraray beesha madulood isla markaasina sheegay in meel gaar ah aysan sheegan karin gobolka banaadir hase ahaatee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo qabiilada kale u taallo ibraahim isaaq yarow u jawaabay beelaha muqdisho cid gaar ah wax kama dhihi karto arrinta muqdisho ayuu yidhi si kastaba ahaatee hadalkani ayaa waxa uu keenay faahfaahin cajiib ah oo baraha bulshada lagu faafinayo guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah ee loo xil saaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka xildhibaan ibraahim isaaq yarow ayaa waraysi uu siiyey b b c da ee laanta afka soomaaliga fariin ugu diray beelaha muqdisho ee u doodaya in magaalada ay hesho xuquuqdooda ka maqan islamarkaasina waxa uu yidhi in beelo gaar aysan u doodi karin magaalada muqdisho hase ahaatee ay ka wada dhexayso ummadda soomaaliyeed ibraahim isaaq yarow oo kasoo jeeda deegaanka koonfur galbeed ayaa sheegay in go-aan gaarista matalaadda uu helo gobolka banaadir ay tahay arrin u taalo baarlamaanka oo cid gaar ahi aysan waxba ka dhihi karin hase ahaatee ay ma soo qaadi karin in ay magaalada muqdisho maqaamkeeda ka hadlaan arrintan madalaadda aqalka sare ee gobolka banaadir cid gaar ahi waxba kama dhihi karto sidaasi daraaddeed arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha baarlamaanka hortegi doono ee uu xal ka gaari doono ayuu yidhi xildhibaanka waxa uu sidoo kale sheegay in muqdisho ay tahay magaalo dadka kasoo jeedo ay ka kooban yihiin ummadda soomaaliyeed oo dhan oo aanay ahayn beel gaar ah ama cid gaar ah aysan sheegi karin taas oo ula jeedo beelaha mudulood dadka kasoo jeeda deegaankaasi oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ka kooban dadaal badan bay wadeen baaqyo badan bay soo jeediyeen oo ay leeyihiin xuquuq baa leenahay waana in golayaashiina lagu matalay waxaana u baahannahay in baaqeena laga jawaabo ayuu yidhi hadalka ibraahim isaaq yarow ayaa imaanaya iyadoo guddiga uu hogaaminayo uu dhowaan soo jeediyey in gobolka banaadir 7 xubnood laga siiyo aqalka sare ee balse lagu qaybiyey 4.5 taasi oo dad badan ay ka caraysiisay islamarkaasina qaarkood ay yidhaahdeen xataa wax aqliga gali kara ma ahan in la fuliyo iska dhaafe qorshahaasi ayaa waxaa aada uga hor yimid beesha mudulood oo ah beesha ugu badan ee degta muqdisho hase yeeshee hadalkani cusub ee kasoo yeeray ibraahim isaaq yarow ayaa caddayn u ah sida ay u luntay saameyntii ay beeshan ku laheyd siyaasadda soomaaliya oo hadda ay marayso in ay aayahooda ay go'aamiyaan dad gobolka kale ee ka yimid iyaga oo aan waxba ka qaban karin haddii ay hadalladaani aanay jirin cid dhagaysata waxaa horay u jiray tijaabooyin dhowr ahi oo la qaaday si gobolka loogu dhigo mid aanay beel gaar ahi sheegan karin kuwaasi oo lagu guuldaraystay kadib markii mudulood ay ka hadli waayeen waxaa horay u jiray tijaabooyin dhowr ahi oo la qaaday si gobolka banaadir loogu dhigo mid aanay beel gaar ahi u sheegan karin kuwaasi oo lagu guuleystay kadib markii mudulood ay ka hadli waayeen waxaana tallaabada guddiga uu qaaday loo arkaa tijaabadii ugu dambeysay islamarkaasina haddii ay waayaan cid ka hadlashaa halkaasi la ansixiyo islamarkaasina la keeno ama 4.5 lagu wada qaybsado magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee durbadiiba waxaa ka hadlay siyaasiyiin caana islamarkaasina sheegay arrintan inay macquul ahayn haddaba wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa dadka ka jawaabay hadalkan islamarkaasina siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda reer muqdisho dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo dib u eegis ku samaynaysa sharci la ansixiyo waqtigii madaxweynaha uu ahaa xasan sheekh maxamuud islamarkaasina dib loo eegaya ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha dowladda federaalk soomaaliya uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda injineer cabdulaahi cali xasan sidoo kale ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda la taliyaha iyo agaasimo waaxidyada ayaa loogu dooday dib u eegis muddooyinkii dambe wasaaraddu ay ku waday sharciga maalgashiga shisheeye ee soomaaliya sharcigan oo hore loo ansixiyey 2016 ayaa sababta dib u eegista loogu sameynayay ay tahay qodobo ka mid ahay sharcigaasi oo waqtigani aan munaasib ku ahayn dhiiragelinta maalgashiga soomaaliya sidoo kalena aan la jaanqaadaynin shuruucda maalgashiga ee caalamka guddiga howshaani loo xil saaray oo isugu jiray khubaro sharci iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa halkaasi ka caddeeyey in waqtigan uu heer gabagabo marayo dib u eegistii sharcigani waxaana ay carabka ku dhufteen in wasaaradda ay xoogga saarayso sidii sharciga maalgashiga sheeye ee u noqon lahaa mid soo jiita maalgashayaasha caalamiga ahi sidoo kalena ay ka qayb qaataan horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha ee dalka soomaaliya dib u eegista lagu waday sharcigan ayaa waxaa sidoo kale kasoo bixi doona qodobo dhisi doona hay-adaha qaran ee horumarinta maalgashiga kuwaasi oo qeexi doona shaqada hay-adda iyo awoodaheeda qaran iyada oo ka shaqayn doonta guud ahaan dhiiragelinta howlaha maalgashiga ee waddanka
wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu sharcigani u leeyahay qaranka, waxaana xeeldheerayaasha sharci iyo madaxda kaleba ugu codsaday inay maalmaha soo socda la dhammaystiro dib u eegista sharciga maalgashinta ee shisheeye ee soomaaliya, siba uu yidhi maalgashiyaasha caalamka loogu fududeeyo maalgashiga ay ka samaynayaan waddanka loona horumariyo ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi. Hadalhayn ka dhalatay xil dowladda u magacowday Maxamed Xaanshe Carabi, islamarkaasina qaraabo dowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa iminka baraha bulshada aad u qabsaday, maadaama madaxweyne Farmaajo ama filla Soomaaliya aad loogu jecel yahay qabiilka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina cid kasta ay wax loo ballanqaada halkaasi la siiyey. Carabi ayaa ahaa ninkii isku sharaxay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, islamarkaasina la yidhi ka her oo codka ugu shub ninka qaraabadaada leh, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagaa siinayaa xubin aad u sarreyso. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa aad loogu hadalhayaa xilka agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Xaashi Carabi, aadna qaraabo dhow ah madaxweyne Farmaajo. Inta badan dadka aragtiyada ka dhiibta magacaabistan ayaa cadaalad darro iyo nin jeclaysi ku tilmaamay in la kala fadhilay madaxdii hore ee Galmudug iyada oo qaraabonimo loo fiirinayo xil loo magacaabay Maxamed Xaashi Carabi. Xogo aa helnay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ballanqaad u sameysay Maxamed Xaashi Carabi xilligii ay socotay doorashadii madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug, waxaana Carabi lagu qanciyey in codkiisa siiyo Cali Ciid si isna xil loogu siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug Maxamed Xaashi Carabi oo qaraabo dhowla ah madaxweyne Farmaajo ayaa la meeleeyey halka madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Gacal albaabada laga soo xirtay, islamarkaasina gebi ahaanba la yidhi qaraabo haddii aadan ahaynaha madaxweyne Farmaajo ballamihiinii la qaaday taasi waa ay gubatay. Hadalhaynta ugu badan ee arrintani ka dhalatay ayaa noqotay in madaxtooyada aad loogu qadarinayo qabiilka iyo qaraabonimada, waxa ayna dadkii arrintan ka hadlay ka dalbadeen madaxweynaha in cadaalad falo iyagana xilal siiyo Xaaf iyo Gacal, islamarkaasina dhammaantood madaxweynaha uu ballan u qaaday, islamarkaasina qorshihii ay lahaayeen ee Galmudug dhammaantood ka wada tageen madaxweynaha in cadaalad uu falo iyagana xilal siiyo Xaaf iyo Gacal maadaama uu horey ballan ugu qaaday, islamarkaasina iminka keliya uu Carabi siiyey. Taas ayaa meesha ka saaraysa shaki aad weyn, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu aad u danaynayo qofka qaraabo dhow leh, islamarkaasina raggii uu wax u ballan qaaday albaabada uu kasoo xirtay. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo guddoomiyihii baarlamaankii hore Cali Gacal la siiyey lacag badan kadib markii ay dalbadeen, waana tan hadda keentay in Carabi xil loo magacaabo halka ayagana lacag ku beddesheen. Arrintaasi ayaa iminka meelaha qaar lagu faafinayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan xilal u magacaawday siyaasiyiinta xilal ka soo qabtay maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, waxaana dadka qaar ee xilalka waayay la siiyey xilal kale halka kuwa kalena albaabada laga soo xirtay, islamarkaasina la yiriyaa lagu arkin agagaarka filla Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo ku dhawaaqay qorshe xasaasi ah oo uu rabo inuu ka fuliyo maamulka Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor oo ku sugan Kaalkacyo ayaa shaaciyey in maamulkiisa uu hub ka dhigis ku samayn doono maleeshiyaadka ku sugan gobolka Galgaduud iyo Mudug. Qoorqoor ayaa sheegay inay la wareegi doonaan hubka ku jira gacmaha gooni goonida ahi si loo xasiliyo amniga deegaanka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay qarameyn doonaan maleeshiyaadka hubaysan kuna biiri doonaan ciidamada daraawiishta ah iyo kuwa booliiska ee maamulkaasi. Galmudug maanta waxaa ka xareynaynaa, ayuu yiri, hubka gacmaha gooni goonida ahi ee ku jira oo aan awood midayn oo awooddana aan u midaynayno. Awooddaasi iyo hubkaasi waxaan ku dhalin doonaa, ayuu yiri, nabadaynta deegaanada Galmudug iyo ka hortagga la dagaalanka maleeshiyaadka, ayuu soo qoray madaxweyne qoorqoor. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fakhri uu dadaalo xooggan ka waday Mudug isagoo lagu wareejiyey maleeshiyaad iyo hubkii ay wateen oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Arrintani ayaa haddii ay Galmudug sii wado islamarkaasina ay dhaqan geliso, waxa ay soo afjari doontaa colaadaha ka jira gobolka Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalkaasi, maadaama inta badan maleeshiyaad hubaysan ee halkaasi isku xasuuqeen. Si kastaba ha ahaatee, dad aad u fara badan oo hubkaasi haysta ayaa jira, haddii uu qoorqoor ku guuleystana waxa uu rajaynayaa hubkaasi oo kasoo wada qaaday islamarkaasina meelaha shabaabka ay haystaan ay ka xoreeyaan. Dhinaca kale, Soomaali Iswiidis u dagaalamay ururka Al-Shabaab oo xabsiga ugu dhintay coobuqa 19 waxaa xabsiga Lombok
ku yaalla gobolka California dalkaasi Mareykanka ku geeriyooday Maxamed Yuusuf oo ahaa 37 sano jir Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Sweden sida uu qoray wargeys ka mid ah wargeysyada dalkaasi Maxamed Yuusuf oo ku eedeysnaa loona xukumay dembiyo la xiriira falal argagixisnimo ayaa u geeriyooday xanuunka caabuqa 19 maalmihii lasoo dhaafay oo la ildarnaa wargeyska ka soo baxa dalka Sweden ayaa sidoo kale qoray in Maxamed Yuusuf lagu xukumay 11 sano xabsi ah kadib markii ay maxkamadda ku taalla Mareykanka ku heshay dembi ahaa inuu usoo dagaalamay ururkaasi Al-Shabaab ninkan ayaa xabsiga ku qaatay 2 sano iyadoo isniintii lasoo dhaafay ay ilaalada xabsigu sheegeen inay qolkiisa ka heleen Maxamed oo miyir beelay waxaana lagu guuldareystay isku day ah in dhaqaatiirta ay ku doonayeen inay ku badbaadiyaan nafta muwaadinka Soomaaliyeed ah nin ay saaxiibo ahaayeen wiilka geeriyooday oo la yiraahdo Maxamed Walaal ayaa TV-ga qaranka ee dalka Sweden u sheegay in Maxamed Yuusuf oo la xiriiray 11 maalin ka hor ayna xaaladiisu markaasi fiicneyd uuna faraxsanaa maalintii xigtay ayuu sheegay inuu lasoo xiriiray hooyadiis uuna ku wargeliyey inuu dhib ku qabo neefta isagoo xusay inuu rajaynaya inuu daawo helo isla markaasina uu caafimaado maxaabiista ku jirta xabsiga uu Maxamed ku geeriyooday ayaa intooda badan waxaa ku dhacay xanuunka caabuqa 19 waxaana hadda socdo dacwad maxkamad lala tiigsanayo maamulka xabsiga iyo kan gobolka oo lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen daryeelka maxaabiista isla markaasina halkaasi dayaca ugu dhintay.